waxaa loo dabaaldegayaa suuqa dalab online oo laga joogo aasaaskiisii muddo 2 sano ah. Waxaa fikirkani lahaa misana aasaasay Cabdiwahaab Daahir Xaashi oo ka qalinjibiyay mid ka mid ah jaamacadaha dalka. Madashan waxaa goobjoog ahaa dhalinyaro, macalimiin, haween iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Suuqan oo u shaqeeya qaab online ah oo lagu magacaabo dalab online waxaa lagu iibiyaa hadiyadaha la isisiiyo xafladaha qalinjibinta iyo kuwa ay isweydaarsadaan lamaanayaasha Soomaaliyeed, taasi oo ah mid ay xilligani baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn dadkii ka soo qayb galay madasha ayaa si isku mid ah u amaanay shaqada dalab online iyaga oo sheegay in wax badan ay ku soo kordhisay bulshada Soomaaliyeed, waxayna ugu hambalyeeyeen sanad guladoodii 2aad. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa maanta in hal abuurkan saaxiibkeena Cabdiwahaab Daahir Xaashi oo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho si gaar ah iyo guud ahaan gobolada dalka uu baahidooda ka haqabtiray la xiriira ganacsiga ayagoo online markaas wax ku helaya. Waxay ahayd waqti aad u adag. Xarunteeni ugu horeysay wixii ku taalay Coca-Cola, halkaas oo aan markii ugu horeysay bishii ugu horeysayba markii aan bilownay inaan wax soo saarna iska dhaafay anagana lacagna lagu yeeshay. Aadeen u adkeed lacagtii markaasna lagu yeeshay. Waxaan halkan aad ugu mahadcelinayaa Aabe Maxamuud Casable iyo Ustaad Xuseen Cusmaan Cabdulaahi Gurey oo runtii aad noo dhiirigeliyey isla markaasna nagu dhaayay haniyad jabina. Waxyaabaha kale oo layaab kale oo adeega aan ka soo barnay waxaa ka mid ah in anagoo furanba maalmo aad u tiro badan wax kasta mar ah uusan soo gelinba dukaanka. Markaasaa isweydiinaynay halkee wax jiraan, mase anaga joogno goobtii aan saxda ahayn. Waxyaabahaas dhan waxay ahaayeen waxyaabaha reebi kara qofka in hal abuurkiisa oo hore u sii qaado. Runtii waa u dhabar adeegnay oo u mahadcelinaynaa dhammaan dadkii nagu garabsiiyey. Waxaan rabaa marka inaan iska soo gunaanado. Waxaan idiin sheegaynaa caawa waa habeen aad u weyn. Shirkad dalab online Snight, waxaan idin leenahay farxad iyo baraare nagula jooga, farxadda nala qaata. Waa mahadsantihiin soo dhawaada sanadkan iyo sanado badan oo farxad lehne, waan wada sugeynaa insha allah. Dabcan waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii dhabar adeegaan. Magaalada waa iska jaalanji badan tahay, businesskana waa business muxuu ahaa suuqa markaa fiiriso, markii online-ka la fiiriyo Soomaalida ayaan dhaxdaas ahaa qof walba online uu iska sameystay. Waa dareemi kartaa intaasoo online oo businesses ah oo strategy aan lahayn oo business plan aan lahayn oo qofka ka fikireynin dee sanadkan maxaa samayn kartaa oo aad abuuri kartaa ama muxuu ahaa profitkaaga intuu la ekaana aan laga fikireynin meel ay ku dambeyn karaan waa fahmi kartiin. Boqolaal businesses oo online ah samaysmay, boqolaalka waa fail growing qaarkood. Waxa hadda jira oo sustainable ah oo shaqeynaya waxaa waaye waa business laga fikiray strategigiisana meel fiican gaarsiisan yahay, business plan leh, at the same time ne at case u baahan in macnaha businesskaas laga shaqeeyo. Abey waxaa ku aamaneynaa in asaga oo aniga ka codsanin markii uu arkay fikirka aan wadno inuu nala soo xariiray, khaasatan Ustaad Cusable la soo xariiray, sidoo kale noo sheegay inuu qayb ka yahay barnaamijkan Ramadaanka, sidoo kale qaybtiisan uu ka qaadanayo. Runtii waa arrin maanta meel weyn gaarsiisay madashan dalab online ku xiran dalab online. Waxaa rabaa inaan u hambalyeeyo sanad guud 2aad ee shirkadda dalab online. Waa mahadsantihiin serviceka aad noo haysaan. Waan kaga mahadcelinaynaa Cabey oo ah maamulaha iyo tiimkiisana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa u hambalyeynaa shirkadda dalab online oo run ahaantii dad magaalada Muqdisho magac iyo sumcad ku leh, dadkii soo saaran ee halkan fadhiyaan oo macalimiintooda waxaa waaye macalinka macalimiintooda halkan uu fadhiyaa waxaa waaye ustaadka ugu weyn qeyr Allah siiyo aa wada jeedaan waxaa waaye waa nin businesska maadadu aad u yaqaano.
أحمد محمد أو كهلية أفك دجموين كقبل كبنادر أيه بوجاديون شقادة دلب أونلاين يدورك وكقاضنا يهور مركيس أحقل كبل شدة وحاسس جارة ومهد علنا يا مبلغ جود عبيد داير حاش يتيم كيس ورنتي أصلا برا ذيك شقادة أنا ذك أنا جو كهلية مجا مامولك دجمدة كهذا يا مامولك قبل كبنادر حربا إنا إنه هذا وما سنتين هلابورك عسمد أو سكر دسين وهذه رجينا إن شاء الله هدوال لنمو إنا نماشا المركسي بلاران أو كسي سريس أدقار تنسى نضح سو صعودي عبدوهاب داير حاشي أو أأس أساها سوق الدلب أونلاين أيا كور بحي وحيابها كو كليفي إنو فرو حارونتان لغو إيبيوها ديادها وحا أقب سومي إن مستقبلك وحيابها أو رجينا يو إنو سوكر ديو دلب أونلاين dad badan oo meeshan fadhiyo fikrad waa ka heystaan laakiin waxa jecelaystay in wax yar aan kaga sheego dalab online dalab online waa shirkad e-commerce ah ama online ku wax ku iibisa een adigii gooni ah qabana hada laakiin long term kuma taqaana qorsheen ama goalkeen waa in suuqa bakaaro suuq ka weyn uu noqdo macna laakiin am mobilekaaga ku jiro marka wax walba la bilaabayo ma ka bilaabi kartid wax walba haya macna shay walba awoodina ma maantina dana shay walba ma macquulna ma wax walba u baahan yihiin in area aad ku bilaadid kadibna mid qanaad yani fidid marka een hadda anaga adeegyada qabano waa adeegyo hadiyada ah dadka isjecel lamaaniyasha sidoo kale xafladaha kala duwan sida aroosada dhalashooyinka dhamaan waxaan mid qanaa u diyaarinaa hadiyadaha ugu haboon ee mid qanaa eventigaas ku saabsan am qofkaas yani low customers kare anaga ma sameen adeega gooni ah waxaan mataqaana adeegyada ku beegsiihiin ama mataqaana ku cabriyihiin qofka dareenkiisa iyo wax uu rabo markasta adeegyada marka waa different wax gooni ah oo heyno maahan waa wax salaan baahi ku xirira waa maadaama aysan dalka ka jirin wax shaqooyin ah waxa sii kordhay ganacsiyada yaryar iyo hal abuurada ay la iimaanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qalin jibisay jaamacadaha dalka Safiya Ismaan Cabdulla Shabelle TV Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha